een shaqadu way balaaran tahay kuma koobnaanayso labadii maalmo halkaan ku shirnay een dhowr qodob ayaa ka soo baxay warmurtiyadkii halkaan agaasimaha guud uu ka akhriyay ee taas waxaan dhihi karaa waa bilow bilowga shaqadeena ayay markaasi tilmaan u tahay een waxaan halkaan una sidaan ognahay waxay ahayd inaan ka hadalno ballaarinta idaacadaha iyo qiimeyntii la sameynayay ballaarinta idaacadaha ku saabsaneed laakiin arrin intaas ka weyn ayaa halkaan runtii nagu mideynaysay oo ah shaqadeennii maxaa xilligan la joogay xasaasiga ah ayaan ku xoojin karnaa sideen marka shaqadeenna iyo wadashaqeyntan u xoojin karnaa shirkan halkan ka socda ka sokow wasiiradu waxay yeesheen kulamo gaar ah oo ay kaga hadlayeen amaba si hoose uga wada hadlayeen dhammaanba shaqooyinka isleeyihiin wa wada qaban karaan waan ognahay waxaan ku shaqaynaa xaalado aad u adag waxqabado badan ay jiraan laakiin haddana waxaan filayaa in saddexdii shir ama kan uu yahay kii saddexaad aan soo qabanay howlihii aan ku heshayna qaarkood ee hirgale ay ka tarjumayaan in aan midaysanahay shaqada aan rabno inaan ummadda u qabanan aan jihadeeda hayno wixii markaasi aan isleenahay waa isla saxaynaana mar walba talooyin tusaalooyin aan isku leenahay dhammaanteen aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay in qodobadan halkan ka soo baxay ay yihiin qodobo runtii taabanaya shaqada nalaga sugayo xagga wacyigelinta xilligan xasaasiga ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba ay u midaysan yihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta waxaa jira dadaallo dowlad dhis ah ayaan dhoweyd waxaa lagu soo gebagabay baydhabo shirkii madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaa looga hadlayay waa ajenda qaran oo siyaasadeed ajendayaashaasi qaran marka laga soo tago arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga amaba marka la isku daro guud ahaan waxay yihiin ajendayaal sugaya wasaaradaheena oo faafinta in ay dadka ka wacyigeliyaan ha noqoto dagaalka lagula jiro khawaarijta ha noqoto arrimaha ajendaha siyaasadeed sida federaaleynta nidaamka maaliyadeed oo aan u baahanahay inaan shacabkeena u sharaxno waxaa ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee socda ee wadanka dib loogu dhisayo maadaama wadanka uu ka soo baxayo xaalado aad u adag oo dhinaca siyaasadda amniga ah waxaana saaran waajibaad ah inaan mar walba ka warhayno bulshadeena wax ay ku sugan tahay jidka saxdaana aan mar walba ku hagno aad iyo aad aad mar kale u mahadsan tihiin waqtigeena qaaliga ah iyo kasoo qaybgalkiina shirkan dhammaan waxaan u mahadcelinayaa kooxihii dhinac farsamada ee shaqadaani xoogga lahayd soo waday inteeda badan wasiiradana waan uga mahadcelinayaa siday uga go-an tahay wadashaqayntan laga dhex bilaabaya amaba ka dhex socota dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaana filayaa taas inay tilmaan u tahay in aan diyaar u nahay dhammaanteen inaan wadashaqeyn iskaashi oo xiriir joogtaa mar walba yeelano kulankanna ma noqon doono kii ugu dambeeyey waxa uun bilow u yahay kulamada iyo wadashaqaynta aan rabno in aan mar walba ku shaqayno mar walbana aan markaasi ku taagnaano waddo aan isleenahay waan ku badbaadin karnaa waddankeena.